Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa ku dhawaaqay in uu dhammaaday dagaalka gobolka Tigray kadib markii ciidamada dawladda ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray. War qoraale oo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay uu ku sheegay in ay gudaha u galeen magaalada Maqale iyadoo aan la bartilmaameedsanin dadka rayidka ee aan dambiga lahayn. Sidoo kale, madaxa militariga Itoobiya Birhanu Juula ayaa isagana bartiisa Facebook-ga ku sheegay in ay magaalada gacanta ku hayaan. Hogaamiyaha ururka TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya, Debretsion Gebremichael, ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in aysan uusanin. Mar la weydiiyey haddii dagaalka ay sii wadayaan, ayuu ku jawaabay in tani ay tahay difaacidda xuquuqdooda iyo ka tashigooda. Debretsion Gebremichael ayaa sidoo kale Reuters u sheegay in Maqale oo nus milyoon dad ay ku nool yihiin duqeymo xooggan ay ka socdeen 47 ee la soo dhaafay. Abiy Ahmed ayaa sheegay in qabsashada Maqale kadib ay hor yaalaan howlo muhiima oo ay ka mid yihiin dib u dhiska iyo dayactirka wixii ku burburay dagaalka iyo soo celinta dadkii ka qaxay iyadoo muhiimadda la siinayo in sidii caadiga ahayd lagu soo celiyo xaaladda dadka gobolka Tigray. Waqtigii kama dambaysta ah ee dowladda Itoobiya oo qabatay ururka TPLF inay hubka isaga dhigaan amaba ay wajahaan dagaal adag ayaa ku ekaa Arbacadii la soo dhaafay. Kumanaan dada ayaa la rumaysan yahay in dagaalka ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo qof oo qaxootiyana ay u carareen dalka ay dariska yihiin Itoobiya ee Suudaan iyagoo colaadda ka baxsanaya. Sidoo kale gobolka Tigray ayaa xuduud la leh dalka Eritrea. Dhanka kale, hogaamiyaha jabhada TPLF Debretsion Gebremichael oo mar kale la sii hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay inaysan weli quusanin. Debretsion waxa uu sheegay in naxariis darrada militariga ay sii xoojin doonto go'aankooda ah in ay la sii dagaalamaan kuwa soo duulay ilaa kama dambaysta. Reuters oo weydiisay hogaamiyaha jabhada TPLF inay dagaalka sii wadayaan iyo in kale ayaa ku jawaabay inay dagaalka sii wadayaan maadaama uu dagaalkan yahay mid ay ku difaacayaan xuquuqda ay u leeyihiin in ayaga gaar isku maamulaan. Kooxda TPLF ayaa dhowr gantaal lagu soo warramay inay ku garaacday caasimada Eritrea ee magaalada Asmara sida ay qorayaan warbaahinta Eritreanku. Arintan ayaa ku soo beegmaysa saacado un kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu ku dhawaaqay in ciidamada militarigu ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Maqale ee xarunta waa maamulka Tigray. Ugu dambeyntii waxaa uu xusay hogaamiyaha jabhada TPLF Debretsion Gebremichael in ciidamadoodu ay kala baxeen magaalada caasimadda ee Maqale iyo agaarkeeda, dagaalna ay diyaar u yihiin wejigii xaaladda dagaalkana ay wax badan ka bedeleen.